بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي واناكسن دا وريالو ايان لو اذن لسو عدسين يا وراركي اقودن بياريمها الصومالية يا عالمكا قضبادا اد ودن كاتي في كودا ودن تانا وحا كاميدا ايدا ما ملا تري اه او لو وريغي قيبا كاميدا مقالا دا مقديشو ايدا ما كسو هرج ايدا مدى كورورسيقا او لو وريغي ازغوز يعسو ديبا دباحيا كادن اه مدحوين فرماچا او كابلاو دي قيبا كاميدا مقديشو دولاد دا او لعقلان لسو درستي كادي ماركي لغا جارتي دقاليه لغو كابجري ريزل وزار roble oo lagu wado inuu hadlo 24 ka saac ee soo socda wararka qaar ayaa sheegaya inuu iscazili rabo madaxweyne Biden oo qaaday talaabo ay ku dhiran waayeen madaxdi ka horeysay iyo dal 24 saac cudurka corona uu ku dilay dad ka badan 2000 oo qof qodobadaasi qodobada kale ayaa wadanka TV ku daawad doontaan taariikhdu waxay ku beegan tahay 25 ka bisha 4 2022 ka iminkana u diyaar garoobay qodobada warkaas oo fidsan hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe sar wadanka TV oo program blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like tan hanaga hilmaamina aynu ku bilowna marka hore xaaladka casanaan ah ayaa laga soo wariinaya in ay maanta ka taagan tahay waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka gaar ahaan qayb ka mid ah degmooyinka Kaaraan iyo Yaqshiid oo ka wada tirsan gobolka Banaadir ciidamada military oo ka gadoodsan muddo kororsiga loo sameeyay madaxweyne Farmaajo ayaa gabi ahaan la wareegay isgoyska fagax iyo qayb kale oo ka mid ah degmooyinka Kaaraan Yaqshiid iyo Heliwa wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay ka soo baxeen farumaha dagaalka ee gobolka Shabeelada dhexe oo ay horey ugu sugnayeen ila deegaanka ayaa inoo sheegay in ay gaari fara badan oo nooca dagaalka ah ay wataan ciidamadan oo isku fidiyay xaafadaha ku dhow isgoyska fagax wararka dhinaca degmada Kaaraan iyo Duleedka ayaa lagu soo warramaya in ay ku sugan yihiin ciidamada kale oo hoggaaminayo Colonel Sanay Cabdulle Xasan kuwaas oo iyana wata ku dhawaa 10 baawur oo nooca dagaalka iyo ciidamo aad u fara badan saraakiisha hoggaaminaysa ciidamadan gadoolsan ayaa isugu yeeray lana filaya in ay saacadaha soo socda ay la hadlaan warbaahinta si ay u shaaciyaan dhaqdhaqaaqooda dhinaca kale dawladda Soomaaliya oo arintan ka warheshay ayaa xirtay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho kuwaas oo la dhigay ciidamo dheeraad ah si kastaba xaaladda kacsanaanta ah ee laga dareemayo Muqdisho ayaa ku soo aadaysa xilli siyaasiinta mucaaradka iyo dawladda dhexe ay isku khilaafeen arintan muddo kor kadib markii golaha shacabka uu meel mariyay qaraar doorasho oo qaadanaya 2 sano waa tahay dhanka kale tan xaaladda waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa wali aad u kacsan gaar ahaan qayb ka mid ah degmooyinka Kaaraan GBC iyo Yaqshiid oo ka wada tirsan gobolka Banaadir ciidamada military ah oo ka gadoodsan muddo kororsiga loo sameeyay madaxweyne Farmaajo ayaa gabi ahaan la wareegay isgoysyadaasi ciidamadan ayaa lagu arkayaa dhamaan isgoysyadan iyagoo ku hubaysan gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan isgoysyada la wareegeen ciidamadan ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo gabi ahaanba faaruujiyay kadib markii ay ka warheleen dhaqdhaqaaqyada ay sameenayaan ciidamada gadoosan ee ka tirsan militariga saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda oo ku sugan furumaha dagaalka ee gobolka Shabeelada dhexe ayaa wadanka TV u xaqiijiyay in inta badan ciidamadii halkaasii ku sugnaa ay soo aadeen magaalada Muqdisho sidoo kale wararka dhinaca degmada Kaaraan iyo Duleedka ayaa lagu soo warramayaa inay ku sugan yihiin ciidamo kale oo hoggaaminayo Colonel Sanay Cabdulle Gaab kuwaas oo iyana watay 10 baabuur oo nooca dagaalka iyo ciidamo aad u fara badan waxaa goor dhaweyd ka bilowday magaalada Muqdisho banaabax looga soo horjeeda madaxweynaha waxaana dhigay qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho sida uu ogaaday wadanka TV dibadbaxyadan ayaa hadda ka socda isgoyska fagaax oo kala qaybiya degmooyinka Yaqshiid iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir halkaasoo lagu soo warramayo inay gacanta ku hayaan ciidamo gadoodsan oo militariga Soomaaliya ka mid ah dadka banaabaxa dhigaya ayaa waxa ay ku dhawaaqayaan erayo ka dhan ah madaxweynaha oo ay si weyn ay uga soo horjeedaan sidoo kale waxa ay taayiro ku gubayaan bartamaha isgoyska erayada ay dibadbaxyaasha ku dhawaaqayaan waxaa ka mid ah muddo kororsi dooni mayno farmaajo dooni mayno iyo kaligii talis dooni mayno waxaa gabi ahaanba hakiyeen isu socodkii gaadiidka ee isgoyska fagax iyadoo ammaanka banaabaxyaasha ay sugayaan ciidamo military ah oo saacada ka hor la wareegay isgoyska fagax kuwaasoo ka gadoodsan dowladda xaaladda isgoyska fagax ayaa kacsan waxaana laga cabsi qabaa in banaabaxyada uu saacadaha soo socda ku sii faafo degmooyinka kale ee gobolka iyadoo warbaahinta la hadli doonaan saraakiisha ciidamadaasi hoggaaminaysa waa tahay dhanka
dhanka kale tana dawladda Soomaaliya ayaa waxa soo wajahday dhaqaale daradii ugu xumeed muddooyinkan kadib markii qaar ka mid ah dawladihii dhaqaalaha ku taageeri jiray ay ka jirteen lacagihii ay ku kabi jireen miisaaniyadda dawladda wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ah Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qiray in qaar ka mid ah dawladihii taageeri jiray ay ka jirteen dhaqaalihii miisaaniyadda dawladda lagu kabi jiray taasina ay ka dhalatay dhaqaale darabaahsan waxa uu sheegay wasiirka in lacag kab ah oo dawladda la siin jiray laga jartay bishii agoosto ee sanadkii hore waxa uuna xusay in malaayiin dollar oo ay siin jireen dawladaha Sacuudiga iyo qadar ayaana ay ka dhamaadeen dabayaaqada sanadkii hore kabkana la siin jiray waxaana la ka jartay agoosto Sacuudiga oo lacag noogu deeqayna waxa ay naga dhamaatay December qadar waxa ayna siisay xoogaa waa ayna dhamaatay marka maanta waxa aynu ku soconaa sagxadda ayuu yiri wasiir Beyle wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ah ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in ay isku tashadaan ayna dhaqaale ku taageeraan dawladda waxa uuna xusay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha shacabka ay ka codsan doonaan in dhaqaale ay ku taageeraan qaar ka mid ah dawladaha caalamka ayaa dawladda ka jirtay dhaqaalihii ay ku taageeri jireen kadib markii dawladda ay ku guuldareysatay inay qabato doorasho sidoo kale dawladda ay samaysatay muddo kororsi wadamada caalamku ay ka soo horjeesteen taas oo ay u arkayaan in dalka ay qalalaase geli karto waa tahay iminkana madaxa xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu waramayaa in uu shir jaraa'id qaban doono kaas oo uga hadlayo xaalka aan kala cadeyn ee dalku haatan marayo ma jiraan xogar rasmi ah haan u cadeyn kara waxa uu ka hadli doono ra'iisul wasaare Roble oo waxa haatan socda aan ku lahayn door firfircoon yeelkeeda xog hoose ayaa sheegaysa in hadalka ra'iisul wasaare Roble oo dhici kara 24 saac ee soo aadan uu ka duwanaan doono sidii hore oo uu dalban doono laba tilaabo midood in lagu laabto wada hadalladii doorashada ee ka socday jeenada Afisioni iyo in xilka iska casilayo si aanu berri ugu eedoobin cawaaqibka jiidka qardajeexa ah ee haatan dalka lagu qajajicinayo wax kasta waxa ay kala caddaan doonaan saacadaha yar ee soo aadan walow ay jiraan isku dayo hoose oo soconaya iyadoo haddii uu ra'iisul wasaare Roble tallaabadan qaado uu badbaadin karo aayihiisa siyaasadeed ee dalka waa hagaag iminkana madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sabtida shalay ahayd xasuuq u aqoonsaday dilalkii badnaa ee xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka ay boqortooyadii cusmaaniyiintu ka geysatay armeniya aqoonsiga Biden ayaa ah fulinta ballanqaadkii ololihiisa doorashada waxa uuna ku soo beegmay maalintii xasuusta xasuuqa armeniya ee lagu xuso armeniya iyo qurba joogta armeniya sanad kasta shalay oo kale waxaan xasuusannaa noloshii dhammaan dadkii ku dhintay xasuuqii xilligii cusmaaniyiinta ee armeniya waxaanan dib isku xasuusinaynaa in aan ka hortagno sidii uusan xasuuqas oo kale mar dambe u dhicin ayuu Biden ku yiri hadal uu soo saaray dadka Maraykanku waxa ay sharfayaan dhammaan dadka armeniya ee ku halaagmay xasuuqii bilowday 106 sano ka hor shalay oo kale intii uu waday ololihiisii madaxweynenimo sanadkii hore Biden ayaa sheegay inuu taageeri doono qaraar aqoonsanaya xasuuqa armeniya waxa uuna mudnaanta koowaad siin doonaa xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah ilaa 100 xubnood oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka oo ka kala socday labada xisbi ayaa warqad ay arbacadii qoreen waxa ay Biden ku booriyeen in uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee Maraykan ah ee dilalkaasi u aqoonsada xasuuq aamusnaanta ceebta ah ee dowladda Maraykanka ee xaqiiqda taariikhiga ah ee xasuuqii armeniya ayaa socotay muddo aad u dheer waana in ay dhammaataa ay xildhibaanadu ku qoreen warqadda waxaan kugu boorinaynaa in aad raacdo fulinta wixii aad ballan qaaday oo aad runta ka hadasho wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa horaantii toddobaadkan sheegay in aqoonsiga Biden uu dhaawici doono xiriirka ka dhexeeya xulafada NATO Cavusoglu ayaa sabtidii ku sheegay qoraal uu soo saaray in aqoonsiga Biden uu qalloocinayo xaqiiqooyinka taariikheed taas oo aysan dadka Turkigu weligood aqbali doonin waxa uuna furi doonaa nabar qoto dheer oo wiiqaya aaminaadeenna iyo weliba saaxiibtinimadeenna ugu dambeenna isbitaalada dalka Hindiya waxaa buux dhaafiyey bukaanada uu soo ritay cudurka korona iyadoo isbitaaladu ay ku yar yihiin qalabka bukaanada ka caawiya neefsashada oksijiinka ku dhawaad 400 oo kun oo qof ayaa jimcihii oo keliya uu soo ritay xanuunka halka dad kor u dhaafaya 2000
ay u dhinteen 42 kii saacii la soo dhaafay. Dalka Hindiya ayaa ka mid ah dalalka uu sida weyn u saameeyay mawjada labaad ee cudurka corona. Gobolka Varanasi oo ah gobolka laga soo doortay ra'iisul wasaare Narendra Modi ayaa ka mid ah gobolada sida weyn ula daala dhacaya cudurka. Baraha bulshada waxaa qabsaday qeyladaan la xiriirta baahida loo qabo qalabka neefsiga ama oksijiinka qalabka caawiya bukaanada xaaladaha aadka u liita ku jira ee ICU sariir bukaanada la jiifiyay iyo waliba daawooyinka bukaanada lagu badbaadiyo maadaama mawjada labaad ee cudurka uu dalkaasi si weyn u saameeyay qodobkaasna wuxuu u dambeeyay warkii wadanka TV inta aynu ka gaareyno warka yeega xiga waxa in kaga tagayna guuli gobolnimo